madaxdeedii waa ii sheegay rajanadii waa fanaaniintii waa asxaabtii waa jilaayaashii waa isku jumlaha channelka aan naga daawanaysan waa ma zayn waay wadanka channelka naga daawanaysan ma zayn waan kusoo dhawaada. Waxaa maanta wareysi aan rabnaa inaan idin soo gudbino qaybta fanaaniinta. Binti Bella waa fanaanadeena caanka ah, qofkii muuqaalkeeda yaqaan uu yaqaanaa deeqa dalsan deeqa marwo wareysiga inaan idin ku jirto madaxda madaxyaasha fanaaniinta fanaanadoonkooda fartoonlakiyaallaa waa isku dabaridaha fanaaniinta Muqdisho, khaasatan gruubka meeshan fadhiyaan iyo wariyaasha. Bismillah, waa warkiyaba guule sabriye wallaahi kaftan aydan ahayn horta ninkan guuleed ninkii muuqaalkiisii qaano qofkan wuxuu gal wuu yaqaanaa qof wuxuu gal wuu yaqaanaa soo jabhadeeye waay Dibanabris Ilhaan miskiinada waa meesha dadku ugu miskiinsan waa gabadhan caanamdaas waa meeshii la fadhiisiyo fanaanadna waa cameramankana duba waxa waaye nin aan kala dhicin waay aws brawini altamodo lajan nin sabar badan waay ilan wax marka la duba waa nu taaniya maade lajan inta kaa salaamina soo dhawaada maanta barnaamijkan noo aan samaynayno wax kale maahan. Waxaan rabaa fanaaniinta codadkooda inaan qiimeyno maadaama youtubeka aan fadhino barnaamij aan looga baranin kasheekee restaurant inaan joogno barnaamijkaasaarna jawi qurux badan aan qaadano. Kaamirada horteeda wax nu waa cabi kara hadhuu markaa kadib aan ka dhigi karnaa dadka qaar waxay dhahayaan subscribe-ka dhagda ku siiya haddii lacala aa ka gaari weydiin ani shuuftan jeclaali shuuf fanaanada faadimiina ka dambeysawallaahi waa usnolaa maadaama Muqdisho wax badan aan soo jabhadeynay maasha allah. Marka waa ku dhowaha jananka aboowe waxaan idin leeyahay asxaabtii fartoonlakii meeshaan lagu soo yaac wacdaraha tusa asxaabteeda inaad kasoo muuqataan jarankaaniti allahna igu dubo deeqa marwo welcomedhowahay asxaabteeda salaama horta meel baad joogtiin asxaabta kuxira kartoon sidoo kale asxaabta xusni asxaabta guule sabriye soo dhawaada
وأدين سلام أدوك ملون بوكجوكتين عفمات يعبان سوفن يبش بش يقولون هذا جلال كامل ومزين خلوصه قبط تيب كيغ بنت بيل أوفشان وحاليها لايك تشير سبسكرايب وحي لو كجر مارك معنا وحي إذن كبرنين واتخانين أوليس كبرنين أوليس كجعلاي أوليس كجعلان دون إلا حتى للس كجعلي هاي بنتي بنتي كان دح قلق وركاك مرة من دح قلق لكن محاربي هست شوفك او سبسكرايب معنا او هست عطاجر تنكتور ما داما جنال او ما شاء الله عم كجرنو كتور كتور ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى
codkaaga baan ku kali lahaa ah ku leh bongo codkaaga baan ku kali lahaa aad baan ku soo saaray codkaaga baan soo jiitay mawtur عشق وحورها قبل سوري ذي رمسك وهنده كنت الرار مرتوه قبل رار عشق الفهنا يسرى بير سوق سوق علي روك وذاك وكا تسرع عقوم كلا ريسا كي وكي وعين نكي نسا
barnaamijka waa kis yaro oo fanka ama kooxda isku imaato oo youtubekan loogu talagalay labadan wiilna idin fahamsiiyo maadaama ee heesin waxaa waaye fanaaniin waa moogtahay dadkaaneta manaan waa ayagana manaaniintawaxaawaaye saaxiibkaaga uuse hadduu gadaayo waa kaasoo caaaaa ujadi barnaamijkan